Abdifatah Aidid oo kamid ah dhalinyarada magaalada Berbera oo telefishanka saaxan kula hadlayay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxay yahay ka qaybgalida doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu intaasii ku daray hadii Alle ku guuleeyo xildhibaannimada golaha deegaanka inuu hankiisa uu sii gaarsiisan yahay inuu noqdo maayir. Waa Abdifatah Aidid Axmed, waxaan halkan maanta ka shaacinayaa inaan ahay mudane u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan dalka ka dhici doonta, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo waxbarashadiisii dad qur'aan ilaa heer jaamacadeed ku qaatay degmada Berbera aan ka tartamayo. Waxaan isu soo taagay anigoo og inaan ahay mid bulshadiisa gaarsiin kara horumar la taaban karo, daboolina kara baahiyaha dhaqan-dhaqaale ee ka jira degmada Berbera. Waxaan sidoo kale iyana shaacinayaa inaan u taaganahay jagada guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, taasoo ah halka keliya ee degmadani ka dhaqaaqi karto. Anaan hubo inaan noqon doono nin ku hogaamiya bulshada horumar la taaban karo, anigoo tirsanaya inaan ahay nin jagada markuu ku guuleysto insha allah, haddii rabbi subxaana watacaala uu ila qabto, mid soo dhaweysan doona dadka culimada ah, ahlulcilmiga, qaybaha kala duwan ee bulshada, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada aqoon-yahanka ah, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee waxgaradka ah ee ummaddan horumar la taaban karo gaadhsiin kara. Anigoo ka duulaya aayadka qur'aanka kariimka ah ee rabbi subxaana watacaala uu leeyahay wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, iyo aayadda kale ladiina aamanuu ittaqullah walitandur nafsu maa qadamat liqad, aayaadkaasi waxay na xasuusinayaan in rabbi subxaana watacaala uu berri toole wixii naga weydiin doono ama uu si toosa noogula xisaabtami doono mas-uuliyadda aan bulshada u qaadi doono. Abdifatah Aidid oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka waramay qorshayaashiisa uu qorshaysan ee uu haddii uu ku guuleysto xildhibaanimada golaha deegaanka uu ku hagi doono degmada Berbera. Berbera u diyaarsan inay marti geliso bulshooyinka kala duwan ee adduunyada isaga iman doona, aynu rajaynayno maadaama uu dalkan yahay dal ballaadhan oo horumarkiisa imika uu si fiican u kobcayo, iyaduna degmadu ay tahay degmadii kaliyahayd ee la isugu yimanayay, dhaqaalihii dalkuna halkuu oolayay, ummaduhuna halkii ay xiisaynayeen, hadday tahay kala duwanaashiyihii maxaa toolay dhaqaalaha nooc kasta uu leeyahay, inaan u diyaarino magaalo u diyaarsan inay qaadi karto wufuudda imanaysa ee heerka caalamiya iyo ganacsatada cid walba, taasoo ah Berberi magaalo lamid magaalooyinka gacanka ku yaalo kale alam sal ala sin iyo khaliijka carabta, magaalo xeebeed, bulshooyin kala duwan ay ku nool yihiin oon Soomaaliya kaliya ahayn, sidaynu ogsoonahay magaalada waxaa ku nool ummado kale cirqi duwan, dhammaantoodna wada muslimiina oo hindi leh, carab leh, soomaali leh, pakistaani leh ama aasiyaan, alam sal ala sin xasuusi ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay wax islama, sidaasoo ay tahay looma diyaarinin, loomana samaynin goobihii ay ummad wada lahayd ee danta guud ahayd, sida bus stationadii, alam sal ala sin police stationadii, alam sal ala sin maxamed garoomadii ciyaaraha, MCH-yadii, inta maanta taalaana in Berbera ku filan oo Berberi ay ummadahaas soo socda iyo barnaamijyadeeda waqtiga dheer 20 sano ilaa 10 sano soo socda kuwo ku filan ma aha. Waxaanaynu doonaynaa inay noqoto magaalo ummadahaas aynu soo sheegnay kala wada kaankaanka ah marti gelin karta. Waxaanu hagaajin doonaa insha allah waddada u baxda degmooyinka bariga sida degmada Xagal oo kale, waxaanu dhigi doonaa insha allah oonu fududeyn doonaa si ay isugu xidhnoodaan degmada gudaheeda dadkii ku noolaa ee xildhibaanada wada mateliyey ee ummaddii walaalaha ahay reer Berbera ee degmada Berbera ka tirsanayd iyo guud ahaan gobolka Saaxilba wada laamiyey insha allah haddii rabbi subxaana watacaala idmo. Sidoo kale waxaanu hagaajin doonaa kaabayaashii degmada kor u qaadayay dhaqaalaheeda, iyaduna waxaanu hagaajin doonaa insha allah haddii rabbi subxaana watacaala idmo wadada degmada Bulxaar tagta ee xeebta, haddii ay tahay xeebta suuragal weydaan u adeegsanaynaa aqoon-yahanka bulshada qaybaheeda kala duwan inaanu hagaajino wada kasoo gasha degmada Madheera oo toos u tagta degmada Bulxaar, si ay degmooyinkii isugu wada xirmaan, magaaladii iyo ummaddii wax wada lahaydna horumarku u wada gaadho ee aan cid gaara u gaadhin. Bulshada uga sheegay reer Berbera arrin aanay in badan dareensanayn, in badanna ay dareensan tahay, kaasoo ah dhibta ay magaalada ku hayaan
labada maxjar ee magaalada u dhow labada maxjar insha Allah waxaan ugu talagalay dir bi subhanahu wa ta'ala nala qabto oo na gaarsiiyo ummadeeda gubta hinaa inagu taageerto doorashada soo socota insha Allah inaan labada maxjarba sameyn doono inaan magaalada ka raro aanu geyn doono goob muhiim ah ganacsigooda goob iyagana suitable ku ah ummadeena degmada gabagabadii waxa uu ka hadlay arrimaha dhulka degmada Berbera iyo sidii loo maamulay inay wada xiran tahay een dhinaci galbeedka aad buu xiran yahay waxa ku yaala dhulaan ummadii wax faa'iido aanay ku qabin oo wada xiran deerar fara badan oo niman ganacsata oo xiran kuwa niin ummad caadi ah degmada oo xiran een ganacsata qaaran yaani ahayn 2500 mitir baad arkaysa 3500 mitir baad arkaysa dhinac 100 waa dhinac 3 waa ilaa 1 kilometir ay leen leeyihiin xalaal iyo wax manfaaco ay bulshada u hayaana aanay jirin waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan reform aan dib ugu sameyno anagu adigsanaa aqoonyahanka aanan anagu hawsha isku mari doonin si degmada ay noqoto mid horumar ballaaran ku talaabsata dhulkaasina uu soo galo gacanta Mubarak Ndirig telefishanka caalamiga sahan TV magaalada Berbera Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysa dhammaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaa ka helaysa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idin ka muuqda. Ballanteenu waa Baxsane Group of Companies.